الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، ورمرتياتك شرويناها علماء الصوماليات وصبحي أفرتي رجب كن أفر بقول أفر أفرتنكي وفقسنا لحلواتنك جنوري لبعض كن إيو سدح يلواتنكي شرويناها علماء الصوماليات يكسو عدي مقالة مقدشو سدح يلواتن إلى لحلواتن جنايو لبعض كن سدح يلواتنكي أيا وحاصير رسمي أوفوري سدح يلواتنكي جنايو لبعض كن سدح يلواتن مدحوينها جمهورية فدرالك صوماليا مدن الدكتور حسن الشيخ محمود سجى شركة كجيدي خطبة فافاسن أو كجاه الله أرماه دينته يدولة يدجالك أي دولة ديسو أو شعب كجرب سنيسا أي كل جرتو خوارجته الشباب سجى أو هوست كحريقي سيدي دينته نصوبا لوجا إلى لها حد جذبية كل سنة أركتيو جرعان يفسر هذا عن مال نكسو قلين دينته إسلامك شروينا علماء الصوماليات وحتى بجلسي وزارة أرماه دينته يوقفته حكومة فدرالك صوماليا وفرنيسي بلنقات كسياسات يأركتيدا مدحوينها جمهورية فدرالك صوماليا يكو أدن عربترك فكرك خوارجته كوحها أرجع حسدا إسقى أو مدحوينه كدل بدي شروينها علماء الصوماليات أو ميديسن إن عديان وحدينة الإسلام كقبته خوارجته يفكر كوذا هو مجا دينة الإسلامك شركة وحى كسو قيب قال علماء الصوماليات وككلة تمد دافع الدنيا عاصمة مقدشو يقبل هذا ذلك يجو سي مسؤولية كل هانتهاي وكسو جوابي عاصمات رسمية أو أي أدرتي وزارة وقافتي أرماه دينتا حكومة فدرالك الصومالية شروينا علماء وحا وكسب سنة وجودين واوين تنكوات إن كوحا خوارجتا oo ay ugu horeeyaan khawaarijta al-shabaab iyo daacish aysan lahayn wax sharciyad diineed ah iyada oo la burinayo fasiraadaha guraacan ee aan salka ku lahayn diinteena islaamka tan labaad sharciyad siinta dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabkeeda dagaalka jihaadka ah ee ay kula jirto khawaarijta al-shabaab iyo daacish kuwaas oo cadow ku ah diinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed تسدحات عدينتا إن دولة فدرالك الصومالية أي مسؤول كتاي جود أهان إلى عرينتا يدريالك دينتا إسلامك تنافرات اسمها قولها سريع علماء الصوماليات يدعو لقد دقايو هيئات كم يدعى هيئاتها الدولة دا أوله حير لمرسيو أما حير لمرسينا أيو هبراعية الدستورية أو كوسا ليسن تشييدا قيبوك كلايمد علماء الصوماليات شروينا علماء الصوماليات waxa uu soo gabagabobay maanta oo ay taariikhdu tahay 26 Janaayo 2023 iyaga oo soo saaray qodobada hoos ku qoran mahadnaq iyo duco شروينا علماء الصوماليات wuxuu uga mahad celinayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda dan qaran oo fulinaysa ballanqaadkii siyaasadeed ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud abaabulka iyo taabagelinta shirkan qiimaha badan oo martigeliyay qaybaha kala duwan ee culimada Soomaaliyeed oo ka kala yimid daafaha dunida caasimadda Muqdisho iyo dhammaan gobolada dalka shirweynuhu wuxuu si gaar ah ugu duceeyay culimadii la laayay 23 Janaayo 1975 isagoo aad uga xun in dawladdii xilligaas joogtay ay ku dhiiratay tallaabo abuurtay kalsooni darro iyo kala shaki kala soo dhex galay dawladda iyo culimada shirku isaga oo xusaya shuhadadaasi wuxuu qabsan doonaa shir sanadeedka culimada Soomaaliyeed maalinta 23 Janaayo ee sanad kasta cambaarayn shirweynaha culimada Soomaaliyeed waxa uu erayada ugu adag ku cambaaraynayaa falkii foosha xumaa ee uu nin xaq jir ah ku gubay 21 Janaayo 2021 meel fagaara ah ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden kitaabka Quraanka Kariimka ah iyada oo booliiska dalkaasina goobjoog ka yihiin bogaadin shirweynuhu wuxuu ku bogaadinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqday madaxweynihii ugu horeeyay ee la yimaada aragti bisil oo dib u heshiisiinaya dawladda diinta iyo culimada
isaga oo ka tacsiyay dhacdadii xanuunka badnayd ee lagu laayay culimada 23 Janaayo 1975 shirweynuhu wuxuu ku dhawaaqayaa inuu gebi ahaanba uu meesha ka baxay shakigii iyo kalsooni darridii kala dhex taalay dowladda diinta iyo culimada shirkan ka hor shirweynaha culimada Soomaaliyeed wuxuu ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadaalka uu geliyay la dagaalanka khawaarijta al-shabaab iyo daacish wuxuuna ku adkeynayaa dowladda inay awoodeeda isugu geyso ciribtirka fikirka xagjirka ah iyo horumarinta mabaadi'da diinteena suuban ee ku aadan ilaalinta xasiloonida is-aqbalaadda iyo wada noolaanshaha iyada oo la kala aragti duwan yahay go'aanada shirweynuhu wuxuu isku raacay ujeedooyinkii shirka kadib markii uu yeeshay doodo iyo aragti wadaag miro dhalay oo dib loogu milicsaday axkaamta iyo mabaadi'da diinta islaamka iyo ujeedooyinkeeda waaweyn qodobada soo socda shirweynaha ayaa isla qaatay in culimada Soomaaliyeed ay si walaaltinimo iyo isku duubni ah ugu adeegi doonaan diinta iyo ummadda arrimaha la isku khilaafsan yahayna loo xalinayo si cilmi iyo cadaalad ah shirweynuhu wuxuu isku raacay in al-shabaab daacish shiicada iyo kooxaha la midka ah ay yihiin kooxo habowsan oo ah cadowga diinta islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed shirweynuhu wuxuu isku raacay inaysan bannaanayn in la faafiyo afkaartooda guracan ee kooxaha kor ku xusan waana xaaraan in lagu taageero xoog xoolo ama xog ama cod midna shirweynaha culimada Soomaaliyeed wuxuu cod midaysan ugu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed in kooxda al-shabaab iyo daacish ay yihiin dambiilayaal khawaarij ah oo qofkii ka dhintaa uu dhiiggiisu qiimo lahayn oo hadur yahay waxaana waajib nagu wada ah inaan la dagaalanno qofkii la dagaalama ama ku dhinta dagaalka lagula jiro khawaarijta waa shahiid loo rajaynayo inuu soo galo dadkii uu rasuulkeenu naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee uu ku sheegay inay janno u sugnaatay rasuulku sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri tuuba liman qatalahum aw qataluhu shirweynaha culimada Soomaaliyeed wuxuu isku raacay in la macaamilka kooxaha khawaarijta ah nooc kasta uu yahayba sida xoolasiinta garsoor u doonasho iyo in la qariyo qof iyaga ka mid ah uu xaaraan yahay kana soo horjeedo dhaqanka suuban ee diinteennu nafartay الله وحو يري وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب شروينوه وحو اسكو راعي إن قفكي لو ذاك الدولة حكت خوارجتا وأجر وقهلايو الأكتيسة ما دام وكقيب قاتي بدبادينتا شعب كصوماليات شروينوه وحو عدينا يا ومد الصوماليات إن دقالك لقو لجر خوارجتا ويهي جهاد لقو دفاع عايو مقاصد دواوين إيه شريعة إسلامك badbaadinta diinta nafta hantida aqliga iyo sharafka qofka aadanaha ah shirweynaha culimada Soomaaliyeed isaga oo ka amba qaadaya in diintu ay tahay arrin si isku mid ah u taabanaya in diinku uu yahay si isku mid ah u taabanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu cadeynayaa in culimada Soomaaliyeed oo isku duuban ay dawladda ku garab taagan yihiin dadaalka ay ku horumarinayso hanaan lagu ilaalinayo diinta islaamka isla markaasna waxaan isku raacnay in dawladda federaalka Soomaaliya ay mas'uul ka tahay ilaalinta diinta shirweynuhu wuxuu isku raacay in dawladda federaalka Soomaaliya ay bilowdo iyada oo si degdeg ah u dhameystiraysa diyaarinta hanaankii iyo sharcigii lagu dhisi lahaa golaha sare ee culimada Soomaaliyeed oo noqonaya weelkii lagu ilaalin lahaa diinta isla markaana ka mid noqonaya golayaasha dawladda una madax bannaan gudashada waajibaadka iyo howlaha loo igmaday shirweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in ummadda Soomaaliyeed ay tahay shacab sunni ah marka laga reebo kooxaha khawaarijta ah iyo kuwa la midka ah al-shabaab daacish shiico iyo kuwa ummadda si guud u gaalaysiiya kuwaas oo aan la ogolayn in fikirkooda lagu faafiyo geyiga Soomaaliyeed shirweynuhu wuxuu isku waafaqay in ku dhaqanka shariicada islaamku gaar ahaan fiqiga uu gundhig u noqonayo madhabka shaaficigu kaas oo culimadu isku raacsan yihiin inuu taariikh fog ku leeyahay geyiga Soomaaliyeed iyada oo madaahibta kale ee sunniga ah laga faa'iideysanayo marka ay baahi timaado
shirweynuhu isaga oo ka duulaya in ummadda Soomaaliyeed ay af dhaqan diinba ka midaysan yihiin ayuu xoojinayaa in islaamka ay ummadda Soomaaliyeed ku dhaqanto uu yahay mid iyada oo magacyada kala duwan ay culimadu isku aqoonsadaan magacyada kala duwan ee culimadu ay leeyihiin ay noqonayaan waxyaabo la isku aqoonsado sida kuwa waalidku ula baxo ilmihiisa isla markaasna wixii lagu kala aragti duwan yahay la isku ixtiraamayo loogana doodi karo si cilmiyeysan oo aan midnimada wax u dhimayn shirweynuhu isaga oo dareensan in dawlad dhiska dalka uu ragaadiyay khilaaf siyaasadeed ayuu madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ku adkeynayaa inuu xil gaara iska saaro dhamaystirka dastuurka kumeel gaarka ah oo dib u eegistiisu ay qaadatay muddo aad u dheer maadaama xasiloonida siyaasadeed ee dalka ay ku xiran tahay dastuur dhammaystiran shirweynuhu wuxuu isku raacay in culimada Soomaaliyeed ay sanad kasta yeeshaan shir sanadeed looga arrinsanayo arrimaha diinta ee dalka baaqa dawladda shirweynuhu isaga oo xeerinaya baahida loo qabo dardargelinta arrimaha diinta iyo awqaafta wuxuu ugu baaqayaa dawladda federaalka Soomaaliya inay kordhiso miisaaniyadda arrimaha diinta iyo awqaafta si loo taabageliyo arrimaha hortabinta u leh dhowrista iyo daryeelka diinta islaamka shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dawladda federaalka Soomaaliya inay ku soo kordhiso jaamacadda ummadda Soomaaliyeed kuliyad u gaar ah barashada culumta shariicada islaamka si loo xaqiijiyo cilmi baarisyo la jaan qaadi kara dawladnimada casriga ah shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dawladda in dib u eegis lagu sameeyo manhajka waxbarashada dalka iyada oo lagu kordhinayo qaybo lagu xoojinayo fahamka dawladnimada lagana saarayo fahamka iyo fasiraadda qaloocan shirweynuhu wuxuu kula dardaarmayaa dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed inay isku kaashadaan wanaagga iyo faafinta dhaqanka suuban ee diinta islaamka shirweynuhu wuxuu kula dardaarmayaa dawladda inay hagaajiso garsoorka dalka iyada oo xoojinaysa la dagaalanka anshaxumada maandooriyaha iyo dambiyada lidka ku ah haweenka iyo caruurta shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dawladda in warfaafinta dawladda ay kaalin mug leh laga siiyo barnaamijyada ay culimadu ugu gudbinayaan shacabka fahamka toosan ee diinta iyo ku dhaqanka suuban ee diinta islaamka shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dawladda inay dib u soo nooleyso afka carabiga oo ah luqadda labaad ee dalka iyada oo xoojinaysa kaalinteeda waxbarashada dalka iyo isticmaalka rasmiga ah ee xafiisyada dawladda shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dawladda inay u dhaqaaqdo diyaarinta hanaankii lagu dhisi lahaa hay-adda awqaafta iyo hay-adda zakada Soomaaliyeed kuwaas oo fududeynaya in dib loo soo nooleeyo nidaamkii ay bulshada muslimka isku caawin jirtay laguna hirgelin jiray mashaariic badan oo horumarineed baaqa siyaasiyiinta shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa siyaasiyiinta in la wada ilaaliyo xasiloonida dalka iyo midnimada iyadoo meel looga soo wada jeesanayo laguna gacan siinayo dawladda dagaalka ay kula jirto kooxaha khawaarijta ah shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa siyaasi kasta oo ummadda xil u haya ama doonaya inuu xil u qabto inuu alle uga baqo xilkaasi isaga oo shacabka ugu adeegaya si daacad ah oo alla ka cabsi ku dheehan yahay baaqa ciidamada qalabka sida shirweynuhu wuxuu ku boorinayaa ciidamada qalabka sida inay sii laabaan dadaalkooda ku aadan dagaalka jihaadka ah ee ummadda lagu badbaadinayo iyaga oo aaminsan inay yihiin kuwa ku taagan wadada xaqa ah oo haddii ay ku dhintaan ay noqonayaan shahiid dadkiisa iyo dantiisa awgeed u waayay naftiisa mid kastoo kamid macnaha shirweynuhu wuxuu ku boorinayaa ciidamada qalabka sida inay salaada iyo alla ku xirnaanta u kaashadaan dagaalka xaqa ah ee ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah iyaga oo salaada iyo cibaadada kale ku ilaalinaya waqtiga uu alla waajibiyey shirweynuhu wuxuu xusuusinayaa ciidamada qalabka sida inay u dhaarteen ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed waxaana waajib ku ah inay waajibkooda gutaan iyaga oo u turaya dadka shacabka ah isla markaasna ilaalinaya xuquuqda iyo karaamada ay leeyihiin baaqa ganacsatada Soomaaliyeed
shirweynaha culimada Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay dawladda ku gacan siiyaan gudashada waajibaadkeeda qaranka iyaga oo gudanaya waajibaadka ay dawladdu ka rabto kuna kaalmeynaya dhaqaale marka ay uga soo baahato baaqa shacabka shirweynaha culimada Soomaaliyeed wuxuu ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka fogaadaan dhammaan dhaqamada xun sida anshaxumada maandooriyaasha qabyaaladda takoorka isxaqiraada heebsooca iyo colaadaha beelaysan iyo wax la midka shirweynuhu wuxuu ku boorinayaa shacabka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah iyaga oo ku gacan siinaya dawladooda sidii dalka oo dhan looga xoreyn lahaa kooxda khawaarijta ah shirweynuhu wuxuu ku waaninayaa muwaadiniinta ay ugu horeeyaan dhalinyarada iyo siyaasiyiinta shacabka ah ee isticmaala baraha bulshada gaar ahaan Facebook TikTok iyo kuwa la midka ah inay ilaaliyaan anshaxa guud ee islaamka kana fogaadaan aflagaadada ayda been abuurka sumcad dilka baahinta sawirada iyo muuqaalada qaaqaawan ama la been abuuray iyo waxyaabaha kale ee aysan ogolayn diinta islaamku iyaga oo ku raadinaya soo jiidashada dadka baad lacag looga doonayo siyaasiyiinta ama ganacsatada ama shakhsiyaad kale oo magac leh gabagabo shirweynaha culimada Soomaaliyeed wuxuu ku baaqayaa in dhammaan alle loo wada noqdo dalkana alle loo baryo hal badiyo baryada Ilaahay hana lagu wada dadaalo inuu alle nooga dhigo dalka mid xasiloon oo barwaaqo ah dhammaad wabillahi tawfiiq sallallahu alayhi wa sallam